shirkan jiray ee si wada jirka u qabteen masuuliyiinta sarsare ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka wuxuu ayaa waxay ku direen saxaabta dhigooda ee wadan iyo kulmiye kuwaas oo ku eeday inay iska dhagamarinayaan hadaladii ku diidan shaca komishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maxamuud cali muuse jiir xogayaha golaha dhexe ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka wuxuu yusuf kaysi abdullahi xogayaha warfaafinta xisbiga wuxuu iyo sidoo kale abdi duco oo kamid masuuliyiinta sarsare ee xisbiga wuxuu warbaahinta qaar kood kula hadlaya afafka hore ee xarunta xisbiga ayaa ugu hore waxa halkaasii ka hadlay maxamuud cali xogayaha golaha dhexe waxana u yiri sidatan waxaan u qabanay shirkan jiraayid inaan warbixin ka bixino gobolka Togdheer oo aan joogay anigu isla markaana aan ahaa wakiilka xisbiga wicid ee commissionka waxaan ku soo aragnay waxyaabo deel qaaf ku ah shuruucdii aynu u dhiganay habsami u socodka kaad qaybinta iyo diiwaan gelintaba waxaan aad iyo aad uga xunnahay dadan xisbiga u cidnahay sida in dhala-aanta ee dhagala-aanta ee xisbiyada wadani iyo kulmiye ay u baalmareen sharciga iyadoo aynu wada ogsoonahay in aynu dhiganay oo aynu kala seexanay heshiiska habdhaqanka doorashooyinka isla markaana ay saxeexeen saddexda gudoomiye ee xisbiyada qaranku waxay ahayd in lagu dhaqmo haddii lagu dhaqmi waayeyna ciddii u xil saarnayd ay ka soo saarto wixii ku waajibay waxaynu ogeyn bisha sideedeedii oo ahayd waqtigii la bilaabay labada gobolba in si indhala-aana ay u baalmareen sharciga oo ay u ololeeyeen oo ay u mareen 213 goobood ee gobolka Togdheer iyagoo udbahoodii iyo dhigahoodii wata dadkuna ay saarnaayeen baabuur calamaduna ay hareeraha ka socdeen waxay ahayd kaambeynkuna waqti buu leeyahay propaganda kale oo ah inuu mid kastaaba 400 gaari ka haysto oo min 6 qof saaran yihiin oo dadkii tuulooyinka deganaa ay masaakiinta ahaa intoo dad laga dul keeno been laga abuuro oo lacag ciidale lagu bixiyo sidaasoo ay tahay xisbiga uu cid mu waayeen inuu sidaas sameeyo laakiin wuxuu uga joogay waa sharciga oo ilaalinayo midina way jirtaa oo inta aynu sharciga dhowrno ayuu horumarkeenu ku xidhan yahay marka waxaan leeyahay commissionka qaranka waa inay talaabo ka qaadaan labada xisbi ee sharci darrada sameeyay dadweynahana waxaan leeyahay nimanka iyagoo aan kursigii gaarin sharciga saa ugu tumanaya ma berribay dastuurka Soomaaliland dhowri doonaan geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay yuusuf kaysi cabdilaahi xogayaha warfaafinta xisbiga wucid isagoo bidaamiyey hadimada ay saxaabta wadan iyo kulmiye ku hayaan bulshada waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidatan arrintanna waa arrin soo noqnoqotay mana daynayno qaar baa intay la soo hadlaan igu yidhaahdo yuusufow arrintaa waa lagu jiraa ima deysaan deyn miinna baan leenahay ilaa la fulinayo waan wadaynaa waxaan halkan uga mahadnaqayaa dalada soonsaf oo si adag oo sidii sharcigu tilmaamayay u cambaaraysay falka ay sameeyeen labada xisbi dalada soonsaf iyo 58 urur ee hoos yimaada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa arrintaas siday uga gelgisheen waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddida anshaxa gobolka Togdheer ayaan halkan uga mahadnaqayaa oo shalay tooray iyaguna arrintaa cambaareeyay isla markaana guddida commissionka doorashooyinka qaranka uu soo gudbiyey ficiladii ay ka sameeyeen gobolka Togdheer labada xisbi haddaba aad baan ugu mahadnaqayaa jiir oo shalay toole oo dee arrintaa goobjoog ka ahaa lama soo dayn guddida anshaxa hadalkoodii waa la jaray waxaana laga doorbiday hadalkii xasan gaafaadhi ee uu lahaa labada xisbiba wacyigelin sameeyey aad iyo aad baan uga xumahay waana far ku gudan commissionka xubin guddida commissionkana waxaa samaysay oo warka intay sidaa u jarjartay intaasu soo deysay cid loo qacid waxdee wax laysu qarinaya ma jireen ninka arrintaas sameeyey waa fayanka commissionka doorashooyinka qaranka Siid Cali Muuse markaanu la hadalay commissionkii kale la socday waxaan leenahay dee dhexma noqon karo dadkii wuu yaaban yahay ummaddii way yaaban tahay basasbay halkan ka kareysanayaan dadkii hargeysa jooga bay qaadanayaan
waxaan warbura miyaanay dad kulahayn deegaanadii marayaan miyaanay dad kulahayn hargeysa ka wada gureen dadka inta hooyo iyo ubadkeedii suuiday inta aabba iyo ubadkiisii suuayay ciidii ka bidayn halkanay ka gurayaan dadka basas dabeedna waxa lagu rogayaa magaalooyin dabeedna waxa iska dhigayaan dadkii deegaanka u dhashay soo dhaweeyay ummadu way yaabanta miyaan doorasho la geli doonin dadka deegaanadaas miyaanay hadli doonin miyaanay codka ku ridi doonin xitaa taarka ma rajo qabaan waxay doonayaan inay ummadda indhasarcaad wax layla sameeyaan waa indhasarcaad walaaliya waxaa maraa arkaysaan walaaliya wax ka jira ma jiro deegaanada dadka la geeyay walaaliya wax ka jira ma jiro marka waxaan leeyahay indhasarcaadkaasina dee runta iman doonta maaha markii ugu horreysay xisbiga cadaalada iyo daryeelka wuxuud uu ka hadlay kambeynka ee asxaabta wadaniya kulmiya ka wadaan qaar ka mid a gobollada dalka tanina waxay ka mid tahay hadallada ay gaadhsiinaya komishanka qaranka somalilan waayaal ismaaciil wararka carlton tv hargeysa